رقيم على محمود شيخ waxaan ka imaaday tuulada Arba Qeyrans bishii lixaad taariikh 7 yaa wiil aan hadda ma istaalkan ka shaqayn jiray oo maalinta hore ay gabartay dhibeysa wax ka ogay soo wac maamada lambarka aan ka reebinay gabadha waxay ahay taqaatiir ay imaadayso bishii lixaad la isdiiwaangelina bishii 7aad dadka la qalaa in iska soo qayb gashaan rabaasi dhahay markaan wiil oo magaalada ku jiro oo walaalkeedina waa diiwaangeli oo la xiriir taqaatiirta marka aan sideen ku imaaday taqaatiirtan ku imaaday waa idaacadan ku imaaday markaan gabartu waa leed tale ilaaha ma had iska leh ninka ma iska keen inanka noo gargaaro inta dawladda maal waa mahadsantaa marka ilaahay sida isa ka qayroon maxaa yeelay 1 milyan inta soo kun oo dadka lagu qalay waa la ogsoon yahay wixii oo magaan nasbalash gurigaada kugu imaaday ma had weyn ay moonta taas ma had weyn la koobi karin aadankan Allah in gargaar waa u mahad celi ha sii wadayna mad ayada ay noo goyn dhabana saanad u jira waa la ogsoon yahay waxa la isku qali jiray dhabana saanad u jira Soomaaliya saana u wada xaraamsan tahay markaan dadka waa tabaray aniga naftayda barka hadda dhabka aasi hay maxaa yeelay 3 sano ay gabartayda ay kaada kas kaleed haddaan saan 3 sano waa qalba waxay salaysaa ma haday taqaatiirta joogto waa hagaagsan layso ma markaan dawladda ma hasantahay gabadha keentana kor Allah ka dhig boqolkiiba u mahad celi waa Amr Maxamuud waxaan ka soo jeeday aan ka imaaday magaalada Wajeer gaar ahaan xaafadda Sawdsi alxamdulillah istaalkan marka imaanay xanuun weyn ayaa i hayay haddana aad iyo aad ayaa ol ii caawiyay dhaqtariintan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin in case any woman ee xanuunsantay hadda oo magaalo joogto hadda oo village joogto hadda inta imaato aad iyo aad ayaa lagu caawinayaa and I also thank the governor and the first lady alxamdulillah aad iyo aad ayaa oo naloo caawiyay wayna ku mahadsan yihiin mahadsanid ana Abdullah ayarani burarwa uga dhufe faydaba uga dhufe dun faydaba ma tarmaana dhufe faydaba muddo gudar kanaga am ayuu goome barwaaqadi rabbi gudaanin rabbi ma hadi galcha gafana fi saatiga fanaale taysi waa kaan u sarkaala kaanta ka rabbi gudaan u dhifeenle ma hadaan u cilmi Ciid Xabiib Qaasim Daahir intee ka imaaday waxaan ka imaaday meel Arba Qeyrans la tuule dad masaakiin aan ahne dadka muslimka kulli waa la daaway waa dadka si fiican loo hagaajiyo waa ku mahadsan yihiin waxaan rabnaa inaan meesha hadhow haddana saas oo kale nool soo celiyo oo sida ayadaheed noola yeelo dad masaakiin aan ahne kafanaa waa mahadsan yahay macal inta la socoto waa mahadsan tahay waxaan rabnaa in la saacideeyo dawladdu waa mahadsan tahay kafanaageena waa mahadsan yahay haddaan ka hor ma heli jirin annaga waa noo koow annaga koobay noota kafanaageena waa mahadsan yahay maanta waxaan joognaa Barrow Hospitalka waxaan ka soo qayb galay medical camp oo lagu sameeynayo maxaa la dhahaa isbitaalka oo haweenka loo sameeynayo waxay hawshan ay bilaabatay Sunday axadti maantana ay dhamaanaysaa waxaan noo imaaday oo la daaway ilaa iyo 600 oo maamayaal ah qalis waxaa lagu hagaajiyay 42 maamayaal aan ku hagaajinay insha Allah waxaana waa wax zaid ay maamayaasha ay ugu baahnayeen waa qalinta ay u aadayeen Nairobi ay u aadi jireen markaan saas daraadeed aan ku faraxsanahay insha Allah haddana waxaan aragnay hooyayaashayn intay zaid ugu baahan yihiin kaamkan waxaan rabnaa markaan maamayaasha reer Wajeer inay ka faa'iideystaan oo imaadaan isbitaalka oo kaambiyaashan markaan hagaajinayn ay ka faa'iideystaan haddana waxaan qabnaa waa 2 dhaqtar oo dumarka ku shaqo leh isbitaalka Wajeer jooga markaan tafadal isniin walba clinic oo bilcaanta jirto oo habeenka jirta imaada isbitaalka imaada oo ka faa'iideysta